shirkadaha ka ganacsada chaadka ee dalka Djibouti ayaa si lama filaan ah shaac uga qaaday il marka la gaaro bishaanaynu ku guda jirno ee July shanteed la hakin doono chaadkii uga imaan jiray dalka Ethiopia. Gudoomiyaha shirkadaha ka ganacsada chaadka ee dalka Djibouti Abdirahmaan Muuse Barkhadle warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in arrintani ay ka dambeysay kadib markii uu culays badan oo la xidhiidha ka ganacsiga chaadka uga imaan jiray dalka Ethiopia ay u hakiyeen in la soo dejiyo chaadkaasi. Waxay ku xidhay chaadkaasi shuruudo ah in ay heshiis wada gaadhaan labada wadan ee Ethiopia iyo Djibouti. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وحوي يعني وحن أجيسي سمينا إنا وجاله هي وضدم بأن هاي سجيج يصدع دي الشركة دو ده كلي بارتكريجا وضدم ما أنت هذا وحن أجيسين إنا أن شغدي جاتك إنا بيش الشنتي هذا جوجيني إنو إلا إنتان illa intan labada dawladood ay ka wala hadlayaan arrimaha jaadka ama anagu aan ka wala hadlayno in isfahmayno illa bisha shanteed ee jaadku uu joogaa illa intan la is afgaranayo waxaan ay dhamaanayaan qadiyadu dibaatooyinka jaadku ay dhamaanayaan dibaatooyinka jaadku isdaba wareegaya oo mar la siideeyay mar la joojinay mar la furayo khasaare weyn naga gaaray inta uu jaadku dibaatooyinka ku jira yaan marka waxaan garanay ilaa inta uu hadalka jaadku arrimaha jaadku ay dhan u dhacayaan inuu jaadku iska joogo saamaan anagu isku raacnay dhamaanteeda waxa la wixii jaad lahaay oo dhan. Ethiopia iyo Djibouti ayaa la xiriir soo jireen ah oo ay labada dhinac isku dhaafsan jireen ganacsiyada kala duwan waxaana tani ku soo beegmaysaa xilli sidoo kale ganacsatada Soomaaliland ee chaadka ka soo iibsan jiray dalka Ethiopia ay ku hanjabeen inay hakin doonaan chaadkii uga imanaya dalka Ethiopia maadaama sida ay ku doodayaan kor loo qaaday waxana lagu diray qiimihii markii hore laga soo siin jiray chaadka.